shirkadda Salama City Bus oo kamida shirkadaha gaadiidka ee u kala goosha gobolada dalka oo iyadu leh gaadiidka ugu badan ee taga dhamaan gobolada Soomaaliland ayaa macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis aad u ballaaran daba gudoomiyaha shirkadda Salama Yusuf Muhammad Duale oo ka hadlaya arinta ay qiimo dhimista shirkadu u sameysay macaamiisheeda ayaa waxa uu yiri waxa aanu xafada oo qabanaynaa muraadkeedu yahay inaanu u mahad celino dhamaanba bulshadii sida fican loo soo shaqaysay ee soo roostay gaadiidka service-kii aanu qaban jirnay marka ay arkeen si aan iyagu noo shaqeeyay ayaan mahad celin iyo bogaadin hawada dhamaantood marinayna taas oo aanu imikana service-yadii aanu hadda u qabanayna wax ka sii bedelay een sanadkan maanta oo ay bishu tahay 3-dii bishi 12-aad salaajid waxa aanu wax ka bedel fara badan ku sameynay xagga sicirka xagga soo dhaweynta xagga een tababshada iyo xafiisyada qadib u qalabayntiisa iyo dhamaanba soo dhaweynta dadka oo aanu yadana qiimeen sareynay aad iyo aad service resa aanu u sameynno una sameynay salaajid waxa aanu bogaadin labada u sii saar u direynaa dhamaanba macaamiishyadii sharafta lahayd ee nala shaqayn jirtay in aanu imikana si wacan u sii wada shaqaynayno taasoo aanu serviceka ugu dareyno qof wal oo magaraasa tigadha badan sitaba ilaa 10 tigadhba aanu bixinayno qof firiya taasoo aanu sixirkii sanadkan imika la sii dhammaanaya aanu wax bedelka ku samaynay oo aanu ka dhigayno aad sixir u jaban oo aanu kugu abaalgudayna dadka iyagii nala shaqayn jiray macaamiishaha abaalgud ay mutaysteen dhammaantood dhammaanta gobollada Soomaaliland meel kasta oo ay gaadiidka u gaadho sida Laascaanood Buureme Wajale Hargeysa Berbera Ingeedada laftooda oo aanu mid walba serviceskiisa iyo qiimo dhimis wanaagsan ku sameynay sidoo kale gudoomiye ku xigeenka shirkadaasi Salaama ayaa isna waxa uu faahfaahiyay qiimo dhimista inta ay ka dhigeen isagoo sheegay in qiimo dhimista shirkadu ay sameysay ay ahayd qiimo dhimistii ugu ballaarnayd waxaana hadalladiisa ka mid ahaa inaynu macaamiishayada sharafta leh ee Soomaaliland gobollada kala duwan joogta sida wacan ee ay noola shaqeeyeen ee serviskii wanaagsanaa ee aanu keenay ay u soo dhaweeyeen una hirgeliyeen in ay noqoto shirkadu shirkad taaba gasha shaqeysa in shirkadda ugu weyn dalka Soomaaliland ay tahay in dhammaan shirkadda Salama City Bus waxa ay tagtaa gobolada Soomaaliland oo dhan marka laga reebo gobolka Ceeri Gaabo oo wadadiisa ay qabyo tahay isagana hadii Ilaahay ka dhigo aanu ku tala jirno sanadka cusub inaanu gaadhno anigoo ku gaari doona qiimo aad u macquul ah oo jaban oo soo dhaweyn doona dadka sidii looga bartay een adiga fiican ee aan u qabno een bulshadana u qaban doona inta waxa ay dheer waxaanu sameynay sida aad ogtihiin ee la wada ogsoon yahayba qiimo dhimistii ugu ballaarnayd abid ee ay sameeyso shirkadda Salama City Bus taasoo aanu ka dhignay dhammaan gobolada Soomaaliland ba een sida aad ogsoon tihiin qiimo ah $2 iyadoo ay tahay aanan ahayn een isku eriya iyo wax lamid aanan ahayn ay tahay sanad guuradeedii een labaad markii aanu aasaasnay shirkadan sida awgeedna aan ugu jabinay bulshadeedii si aan ugu tala galay inaan wax ugu celino wixii naga soo gaaray waxa iyaguna sida ay u arkaan qiimo dhimista shirkadda Salama City Bus ay sameysay dhinacooda ka hadlay macaamiisha raaca gaadiidka shirkadda Salama Xabiib Xuseen Jaabac telefishinka caalamiga ee Star magaalada Hargeysa